gudoomiyaha jaamacadda Shifa Farcee ee magaalada Burcoon Professor Ismaaciil Arraale oo shir jiraa ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu horreyntii hambalyo u diray ardaydii kala duwanayd ku guuleystay imtixaankii shahaadiga ee Soomaaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ku amaanay doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen imtixaankii shahaadiga. Maanta halkan waxaan ku soo gudbinaynaa haddaanu nahay jaamacadda Shifa, anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca jaamacadda Shifa, mas-uuliyiinteeda, waxaanu halkan hambalyo ugu soo gudbinaynaa oo u hambalyeynaynaa guud ahaan ardaydii rabi waafajiyey ee dadaalay ee ku gudbay imtixaankii nihaayiga ahaa ee fanfork iyo kuwa eedadka ahba ee guud ahaan Soomaaliland oo dhan laga galay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa guusha taariikhiga ah ee ardaydaasi ay gaadhay, gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa ardayda gobolka Togdheer oo runtii tiro ahaan 1644 arday ay u fadhiisteen imtixaanka dugsiyada sare ee finalka ah, 73 arday mooye intoodii kalena Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey in ay dadaalkoodii mirihiisii goostaan oo ay ku guuleystaan imtixaanka isaga ah. iyana waxaanu leenahay guud ahaan hambalyo ardayda gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay hore u soo socda dib ha u noqonina, waddadu way dheer tahay, tacliin badan iyo nolol badan baa idin sugaysa, guulo kaloo badanna insha allahu tacaala waad gaari doontaan. Waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ama wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo xafiiska imtixaanaadkaba iyana ugu hambalyeynayna guusha ay ka gaadheen sidii ay u maamuleen imtixaanada iyaga ah. Professor Ismaaciil Arraale, gudoomiyaha jaamacadda Shifa, waxa 12 arday ugu sareeyay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer shaaca ka qaaday jaamacadda Shifa deeqo waxbarasho oo bilaash ah ay ugu deeqday ardaydaasi, isla markaana u diyaarisay qaybaha kala duwan ee waxbarashada caafimaadka. Jaamacadda Shifa waxay dhaqan u leedahay xilligan oo kale in ay soo bandhigto waxa ay u diyaarisay ardayda ka soo baxday fanfoorada ee jaamacadaha u gudbaysa. Jaamacadda Shifa waa jaamacad Pure Medical University ah oo caafimaad uuna, waxaanu haynaa qaybihii caafimaadka oo dhan. Waxaan markaa halkan kaga dhawaaqaynaa anoo kaga mas-uul ah guud ahaan uga wakiil ah jaamacadda in jaamacaddu ay si toosa u qaadan doonto oo deeq waxbarasho oo free ah ay siin doonto 12 arday ay ugu sarreeyay ardaydii imtixaanada gobolka Togdheer u fadhiistay fanfoorka. 12 arday waxaan ugu bishaareynaynaa inaanu siinay deeq waxbarasho oo free ah oo caafimaad oo iyagu doorashada leeyihiin qaybta ama departmentiga ama faculty-ga ay doonayaan in ay ka galaan. Waxaan u leenahay soo dhowaada waa la idin sugayaa deeqda waxbarashona idinkaa iskale. Jaamacaddu waxay masalad waliba bixisaa deeqo waxbarasho. Deeqda waxbarasho aanu bixinaa 3 qaybood bay isugu jirtaa, mar merit baanu ku bixinaa. Meritku waa kan oo kale oo ardayga dadaalkiisa iyo wixii uu keensaday iyo darajadiisa aqooneed baanu ku siinaa. Waa tan oo kale ardayda imika Shifa lagu bilaabayna. Runtii waxa ayan ardayda wayna ka muuqataa quality-ga ardayda Shifa ay leeyihiin, maadaama ay ahaayeen arday markii horeba lagu soo soocay darajaadkii ay ka keeneen imtixaanka fanfoorka. Nooca labaad ee aanu bixinaa waxa weeye, oo sidoo kale aan ugu bishaareynay ardayda freshka ah ee isqoreysa, ardaygu marka uu semesterka koowaad ku jiro sida kal horeba aanu samaynay, ardayga kaalinta koowaad gala wuxuu leeyahay scholarship, ardayga kaalinta labaad gala wuxuu leeyahay scholarship, ardayga kaalinta saddexaad galaana wuxuu leeyahay scholarship. Fursadda waxaa iskale uun ardayga semesterka koowaada oo isagoo ka duwan deeqdii waxbarasho ee hore ee aanu sheegnay. Waxaa kaloo iyagana aanu wasaaradda waxbarashada kala shaqaynaa dadka iyagu aan karin ee qoysaska dakhligoodu yar yahay ama aanu dakhli ama dakhligaba aanu jirin aan lahayn, ardaydooda lagu caawiyo soo dhaafa fanfoorada. Taana kuleba waxaanu kala shaqaynaa wasaaradda waxbarashada sidii kal horeba aanu yeelaban imankana diyaar u nahay inaanu kala shaqayno. Jaamacadda Shifa ayaa gaar u ah waxbarashada caafimaadka oo keliya, waxayna kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaala gobolka Togdheer. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB magaalada Burcoo.